madaxweynaha maamul goboleedka galmudug axmed ducaale geela xaaf ayaa gaaray magaalada cadaado iyadoona kulamo uu la qaatay qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee ku sugan halkaasi dhanka kale wafdi kale ayaa maanta lagu wadaa in ay gaaraan magaalada cadaado ee gobol galgaduud warkani waxaa soo koobaya wariyaheena yuunis duraan cali madaxweynaha maamulka galmudug axmed ducaale geela xaaf ayaa habeenkii xalay ahaa waxa uu gaaray magaalada cadaado ee gobolka galgaduud warqad uu soo saaray xaafna habeen hore ku sheegay inay tahay caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka galmudug axmed ducaale ayaa xalay ku hoyday xarunta madaxtooyada cadaado oo muddo sanad iyo bilo kadib uusan tegin halka inuu diyaarad ku marmooye madaxweyne xaaf ayaa intuusan xalay cadaado soo gaarin waxaa deegaanka godilabe ka soo waday xildhibaano ka wada tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya deegaan doorashadooduna ay tahay cadaado maalintii shalay aheedna gaaray magaaladaasi wafdigan xildhibaanada ah ayaa xaaf markay ugu tageen deegaanka godilabe cadaadana hoostaga waxaa dhex maray kulamo looga hadlay xaaladda maamulka galmudug oo maalmihii u dambeeyey xaalad kacsanaan ay ka jirtay kulamo kadib ayaa xildhibaanada waxay u gelbiyeen madaxweyne xaaf magaalada cadaado isaga iyo wafdigii xaaf ka soo raacay magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulka galmudug ciidamada ilaalada gaarka ee madaxweyne xaaf ayaa uga sii horeeyey magaalada cadaado waxaana lagu wareejiyey ammaanka xarunta madaxtooyada cadaado madaxweyne xaaf ayaana xalay cadaado kula kulmay xildhibaanadii ka socday baarlamaanka soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka cadaado sidoo kale madaxweyne xaaf ayaa saaka lagu wadaa inuu kula kulmo magaalada maamulka degmada odayaasha dhaqanka iyo culimada magaalada isagoo kala hadli doona xaaladda ay gashay galmudug kadib warqadii uu soo saaray habeen hore kuna sheegay inuu buro heshiiskii galmudug iyo ahlusunno ku dhex maray dalka jabuuti dhinaca kale waxaa saaka lagu wadaa in magaalada cadaado ay gaaraan wafuud iskugu jira xildhibaano iyo wasiiro kuwa oo ka tirsan dowladda soomaaliya wafdiga xildhibaanada ah madaxweyne xaaf gudilaba ka soo waday ayaa waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare abshir bukhaari waxaana ka mid ah xildhibaan saabir nuur shuuriye iyo xildhibaan cabdiraxmaan odowe gudoomiyihii dhowaan xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka hiiraan yuusuf axmed hagar dabageed ayaa sheegay in uu ka badbaaday isku day dil xilli ay sii kordhayso xiisadda ka taagan magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan farxaan maxamed xuseen ayaa warkani haya gudoomiyihii gobolka hiiraan yuusuf hagar dabageed oo xilka qaadista lagu sameeyey ka hor yimid isla markaana xiisad xooggan ay ka dhalatay xilka qaadista lagu sameeyey oo ilaa iyo hadda ay ka taagan tahay gobolka hiiraan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ayaa waxa uu sheegay inay soo weerareen ciidamo iskugu jira ajaanibii soomaali isla markaana uu ka badbaaday isku day dil oo markii saddexaada sida uu sheegay yuusuf hagar dabageed waxa uu baaq u diray madaxda dowladda soomaaliya iyo beesha caalamka waxa uu sheegay inay soo farageliyaan dhibaatooyinka ka jira gobolka hiiraan isagoona sheegay in dhibaatooyinka ka jira gobolka hiiraan uu ka dambeeyo madaxweyne waare sida uu hadalka u dhigay gudoomiye yuusuf dabageed talaxumadan maxamed cabdi waara ka shaqeeyu haya weli wuxuu isku dayo u hayaa in soomaalida hiiraan joogtaa isdisho in dadka gaarku isdilaan inuu amisom u adeegsado inuu utoobiya u adeegsado galabta mare u hayaa galabta halkaasuu mare u hayaa meesha caalamkay ogow amisoomley ogow dowladaha itoobiya iyo jabuuti oo ogaada haddii ciidamadiina maadheedkooda ay ka mid tahay inay annaga lasoo weeraraan inay annaga lasoo weeraraan ay annaga la dilaan hadday maadheed u tahay adikaa sheegi doontiin hadday cadowga inay nagala diriraan anukuna aan kala shaqayno alqaacidadana ay goobaan maadheedkoo dhahayna maadheydkaas waa la bedelo waxaa loo bedelay in yuusuf dabageedii gurigoo degan yahay lagu weeraro aan sharci dowladna lagu maamulin aan sheekh islaanna lagu maamulin ama hirshabeelle yirahdaani wax ugu hadli waa in dowladda soomaaliyeedoo dalka ka wada mas-uula ay wax ugu taallo yacni ay soo faragelido anig saasaan xal u arkaa ee uma arkaahan in amisom iyo itoobiya iyo laysku soo weeraro la ysku shirqoolo la ysku handado habeen mar kasta intaasoo jeer isku day dil iyo shirqool iyo mareeg iyo ummadda in la sii dhibaateeyo oo intii horey looga dilay in aan ahay laga sii dilo maxamed cabdi waare lamagalaay u fadhiyo uu ka shaqeeyo dhibaato moogiyo uusan wanaagna uunu ku soo kordhin gobolkan qof qaadan karta iyo qof yeelaysa uma jirto annagana dhimashadayna ilaahay haa xukumay maxamed cabdi waare ma xukuyo qof kalena ma xukumo taangini waqtaana ma xukuyo taangina annaga lalaguma argagixin karo tan iyo markii uu xilka ka qaaday madaxweyne waare yuusuf dabageed ayaa waxaa ilaa iyo hadda ka taagan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan xiisad ka dhalatay xilka qaadistaasi iyadoona rabshado fara badan ay ka dhaceen
gudaha magaalada Baladweyne isla markaana ay ku dhinteen dad shacab ah sidoo kale uu ku dhintay taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan maanta waxaan meeshan isku nimid annaga oo xaafadaha Dhuusamareed iyo dadka deegaanka dhamaantii caasimadda Galmudug inaan soo dhaweyno raisul wasaaraha Soomaaliya oo si aad iyo aad aan wixii saqabnay in badan oo mataqaana ay sheeg soo dhaweyntiisa iyo abaabulkiisa ayaantaan oo dhan aan wadnay waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inay nagu dhici doonto oo amni leh oo soo dhaweyn fiican leh oo khayr leh si barwaaqo iyo jawi farxad leh ayaan ku jirnaa raisul wasaare xasan cali khayr waxaan ka aaminsanahay nin howlkara oo deegaanka iyo dalka soomaaliyeed wax u qaban kara inuu yahay runtii aad baan ugu faraxsannahay ifafaalaha dowladnimada in maanta ra-iisul wasaaruhu halkan ka soo degay aad baan ugu faraxsannahay shucuurta dadku aad bay ugu fiican yihiin runtii maanta markaan magaalada dhex marayay dadku aad bay u sheekaysana way faraxsan yihiin dadka dhan qof calan sita qof sawir sita baabuur socda dadku way faraxsan yihiin magaalada dhan way camiran tahay waxaa ka muuqda haykal dowladnimaha ka muuqda waxaa laga dareemayaa farxad iyo maaragtay soo dhoweyn iyo qabanqaaba laga dareemayaa ayo waxaa la yiraahdaa ugaas maxamed maxamuud tarbi oo ku magac dheer ugaas xaruuf waxaan u arkaa soo dhow imaashaha ra-iisul wasaaraha soomaaliya waxaan u arkaa farxad iyo barwaaqo iyo rayn rayn inay ka dambaynayso iyo guul iyo barwaaqo ayaan u arkaa waxaana u rajaynayaa nabad iyo caano iyo shirkaas iyo isku imaatinkaas iyo waxyaalaha maaragtay Galmudug iyo dowladda ka dhexeeya inay noqon doonaan barwaaqo iyo baraare iyo nolol iyo nabad iyo wax walbo dhan inay noqon doonaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka aaminsanahay inuu yahay inuu wadani yahay kuna dhow yahay midaynta Soomaaliya inuu ku dhow yahay yaa midaynta Soomaaliya inuu ku dhow yahaan ra-iisul wasaaraha u arkaa aniga muxuu ahaa waxyaalo badan uu qabtay waxyaalo badan uu maray inuu miskiin kalkaal yahay inuu dadka laga badan yahay weliba wax u qabanayo ayaan u arkaa aniga ra-iisul wasaaraha magacaygu waa xabsa khaliif xirsa xabsa yar maanta waxaan soo dhaweynaynaa ra-iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre aad ayaa ugu faraxsanaa inaan soo dhaweynaan kamid noqda dhallinyaro soo dhaweynaysa marka waxaan waxaanu leenaa dee ra-iisul wasaare soo dhawow aad ayaa ugu faraxsanahay sababta annaka dhallinyarada dii aynu nahay muhiimadda waxaa weeye annaka inaan shucuurteena u muujino inaynu ku faraxsanahay inu garab taaganahay madaxa dalkeena